haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaaday calaamada media fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe saar gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan filaa soomaaliya ayaa lacagtii canshuurta ee sifa sharci darro u adeegsanaysa galmudug isla markaasina la doonayo lacagihii ugu badnaay abid inay ku bixiso musharaxa madaxweynaha galmudug isla markaasina horaantii ayaa ahayd gudoomiyihii halkaasi kusoo baxay in oo master gacal ina halkaasi lacag badan ku bixiso si kastaba ha ahaatee waxaa la xuxudsanayaa ama la kala garanayaa xildhibaan isla markaasina waxaa soo bixaysa warar sheegay in xildhibaanada qaar habeenkii la dejiyey hoteello qaali ah isla markaasina kaamerun lagu xiray si halkaasi aan loo kala qiyaanin maadaama arrinta ay tahay arrin xiiso badan isla markaasina malaayiin doolar ay ku bixinayso dowladda federaalka soomaaliya oo sifa sharci darro ah u maaraynayso doorashada guddoonka golaha shacabka isla markaasina lacag badan ku bixinayso dowladda federaalka soomaaliya ayaa hantida qaranka si qaldan ugu isticmaalaysa doorashada galmudug waxaana wararka qaar ay sheegayaan in xildhibaanada cusub ee galmudug la dejiyey hoteelo qaali a isla markaasina laga shekisan yahay cid waliba oo loo arka inuu codkiisa meel kala dhiibi doono ayaa si farsamo leh loo adeegsanayaa xildhibaanada ay dowladda xildhibaanada maamulka cusub ay kusoo baxeen isla markaasina ah xildhibaanada cusub ee 89 qofood ayaa rajada laga leeyahay aada u weyn tahay isla markaasina sidii qoorqoor ay u dooran lahaayeen xildhibaanadan ayaa lagu wargeliyey inay doortaan musharax ay wadato oo dowladda federaalka soomaaliya ka socda axmed cabdi kaariyo qoorqoor isla markaasina ciddii ballanta ka baxda hadhow muqdisho lagu qoorqaba doono si kastaba ha ahaatee qorshihii ugu dambeysay iyo maleegyadii ugu dambeeyey ayaa la wadaa tiro aan badnayn oo xildhibaano ah ayaa dowladda federaalka soomaaliya kaga shakisan tahay inay khiyaano u wadaan isla markaasina aysan codka siin musharaxa fila soomaaliya ay wadato kuwaas oo cadaadis xooggan la saaray isla markaasina hanjabaadii ay la socoto goobaha xildhibaanada shaqsiga ah u codaynaya ku qoran magaciisa ayaa lagu dhejiyey kaamerada qarsoon taas oo loogu ogol leeyahay in looga hortago khiyaano ay sameeyaan xildhibaanada madaxtooyada lacagaha ka qaatay isla markaasina shaki badan ay ka qabto si kastaba ha ahaatee waxaa la leeyahay qaarkood ayaa kaamerun lagu dhejiyey kaamerooyinka qarsoon meelaha ay degan yihiin isla markaasina la eegayaa bal khiyaanada ama shirarka ee ku jira isla markaasina haddii qaadyo kale oo bugaha ay sameeyaan doorashada galmudug ayaa meel xasaasi ah maraysa waxaana dadka siyaasadda u dhuunduloola ay sheegaysaa in dowladda federaalka soomaaliya ay ku guuleysanayso doorashada galmudug ee madaxweynaha soo socdo maadaama lacago badan ay isticmaalayso iyo hanjawaadiya awoodda qaranka isla markaasina xildhibaan lacag qaatay isla markaasina la yidhi haddii aad naga soo horjeesatid ogow inaad muqdisho si nabad ah ku joogi doonin codkaaga nasi waxaa macquula inuu codkooda dhammaan dhiibo dowladda soomaaliya ayaa awoodda dalka iyo lacagta dalka ku tagrifalaysa isla markaasina rabto dandeeda inay ka gaarto maadaama qorqoor ay wadato guddoomiyihii baarlamaanka cusub ee galmudug ayaaoo maalintii jimcaha ahayd lagu doortay magaalada dhuusamareeb kuwaas oo ay soo baxeen shaqsiyaad ku xidhan fila soomaaliya isla markaasina maadaama ay nabad iyo nal ku guuleysatay guddoomiyaha kursiga baarlamaanka isla markaasina waxaa macquul ah inay ku guuleysato madaxweynaha soo socday galmudug maadaama awood ay sheeganayso wixii wara kusoo kordha daawadayaal dib ayaad ka daawan doontaa calaamada media fadlan nala joog dhinaca kale ciidan kasoo goostay puntland oo lagu soo bandhigay laascaanood isla markaasina si weyn usoo dhaweeyeen maamulka soomaaliland ayaa maanta magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool kusoo bandhigay ciidamo la sheegay inay kasoo goosteen maamulka ay awood wiiq waxaa la yidhi maamulka ay ood wadaag yihiin ee puntland isla markaasina halkaas lagu soo dhaweeyey ciidankan oo kasoo goostay ayaa tiradooda somaliland ku sheegtay ilaa 30 askari oo ku jiro taliyihii hogaaminaya isla markaasina guudadaasi watay mas-uuliyiinta somaliland ayaa sheegay in ciidanka soo goostay ay ka mid ahaayeen ciidamada puntland ee ka howlgala deegaanada boocama oo ka tirsan isla gobolka sool iyagoona xusay in wixii hadda ka dambeysa ay ka mid yihiin ciidanka qaranka somaliland isla markaasina si wanaagsan loo maarayn doono taliyaha ciidamada kasoo goostay maamulka puntland ayaa ka warramay sababaha ay go-aankan u qaateen oo uu sheegay inay yihiin dhibaatooyin iyo faquuq ay kala kulmeen maamulka puntland oo hogaamiyey madaxweyne saciid dani isagoo u mahad celiyey maamulka somaliland ee kusoo dhaweeyey laascaanood isla markaasina sheegay in si wacan loola dhaqmay puntland kama weli puntland maysan ka hadlin arrintani balse labada maamul ayaa waxaa ka dhexeeya loolan iyo muran la xidhiira gobolka sool iyo qaybo ka mid ah sanaag oo maamul walba uu goonidiisa uu sheeganayo inay ciidamo kasoo goosteen ma aha markii ugu horreysa ciidam noocaan oo kale soo goosteen labada dhinac ayaa inta badan soo bandhigi jiray ciidamo soo kale goostay halkaa naga daawanaysaan waa calaamada media fadlan nala joog xog xasaasi ah
waare madaxweyne waare iyo lafta gareen oo cabasho u gudbiyay dowladda federaalka soomaaliya xog ay heshay calaamada media ayaa sheegaysa in madaxweynaha koonfur galbeed iyo hirshabeelle ay muqdisho u yimaadeen cabasho ka dhan ah dowladda soomaaliya islamarkaasina la soo shaacbixi doonto maanta ama berrito ama waqtiga soo socdo xogta aan helnay ayaa sheegaysa in dhinacyada ay baydhabo isaga wareysteen dhibaatooyinka ay ku qabaan lacagihii ay heli jireen ee maamul goboleedyada loo marsiiyo bangiga dhexe iyo wadashaqayntii xukuumadda oo aad u liidatay islamarkaasina muddooyinkii gaabatay sidoo kale dhinacyada ayaa ka cabanaya in aysan dhaqan gelin heshiisyadii wadashaqaynta oo dhex maray xukuumadda iyo labadan maamul goboleedyo kuwaas oo ay ka mid ahaayeen fulinta mashaariic dhismo shaqo abuur iyo in loo tababaro ciidamada daraawiishta iyo boolis ah islamarkaasina gebi ahaanba dowladdii soomaaliya ka gaabisay wararka ayaa sheegaya in labadan maamul oo ay ku soo food leedahay doorasho guud oo hir shabeelle ah iyo midda baarlamaanka ee koonfur galbeed ayaa isku afgartay in ka hor arrimahaasi ay cadaadis saaraan dowladda federaalka soomaaliya si loo dhaqangeliyo heshiisyadii ay gaareen dhinacyadaasi kulankoodii baydhabo ayaa la sheegay in ay isku raaceen dhowr qodob iyo barnaamijyo horumarineed oo ay isugu jiraan oo ay isku marsiisanayaan mashaariic dhismo iyo shaqo abuur haddii ay fulin waayaane ay caddayn doonaan oo yidhi in xukuumaddu ay diidan tahay wadashaqaynta maamuladaasi maadaama ballamihii ay ka baxday labada maamul keliya ee maamul goboleedyada la shaqeeya dowladda soomaaliya waxaana la aaminsan yahay in aysan hadda sidii hore ahayn oo ay tabashooyinka hoose ee ay jiraan islamarkaasina cabashadoodii iminka soo ay rabaan in loo xaliyo xubno ka tirsan hirshabeelle iyo koonfur galbeed ayaa warbaahinta u sheegay in la filayo kulamo ay dhex maraan madaxweynaha soomaaliya iyo ra-iisul wasaare xasan cali kheyre oo dhinac ah iyo madaxweynaha koonfur galbeed iyo madaxweynaha hirshabeelle oo dhinac ah islamarkaasina arrimaha taagan halkaas lagu falaqeeyo si kastaba ha ahaatee waxa ay taagan yihiin islamarkaasina in dowladda federaalka soomaaliya ay mashaariicdii noo ballan qaaday ay fuliso dhinaca kale taliyihii hore ee nisa sanbololshe oo sheegay hal sabab oo dowladda federaalka soomaaliya aysan ugu adkaan karin al-shabaab islamarkaasina ay tahay caqabad soo food saartay amniga dalka taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda nisa iyo sirdoonka qaranka ee nisa cabdullaahi maxamed cali sanbololshe ayaa ka hadlay qaraxyada joogtada ay al-shabaab ku weerarayaan shaqaalaha dhismaha ee waddada laamiga ah xiriirisa magaalooyinka muqdisho iyo afgooye taasi oo lala beegsanayo oo u dambeysay shalay maqribkii islamarkaasina ciidamada ilaalada soomaalida islamarka soomaaliya oo ilaalinayay ciidamada turkiyaanka ahay ama injineeradii halkaasi waxyeelo kasoo gaartay sanbololshe oo u waramay idaacadda kulmiye magaalada muqdisho ayaa sheegay in dowladda turkiga ay tahay tan keliya ee dhisma dhan walba leh oo muuqda dalka ka fulisa haddii ay dowladdu xakameyn weyso yiri weerarada ku wajahan ay tagayso inuu hakado dhismaha waddadaasi islamarkaasina ay reer turkiya halkaasi ka bixi doonaan taliya sanbololshe waxa uu sheegay in sabab ay mar walba beegsadaan cid kasta oo ay u arkaan inay horumar ka waddo dalka si ay caalamka ugu niyad jabiyaan ka qayb qaadashada dib u dhiska dalkeena burburay ayuu yidhi ururka al-shabaab cabdullaahi sanbololshe ayaa sheegay in dowladda turkiga ay hadaf fog ka leedahay dhismaha dalka dhul dheerna ay ugu timid si fududna aysan uga niyad jabaynin dib u dhiska ay ka wado soomaaliya balse ay macquul tahay inaan dadka meesha lagu sii hayn haddii weeraradu sidaan ugu socdaan sida uu hadalka u dhigay islamarkaasina macquul ay tahay inay dhismaha joogsado taliyihii hore ee nabadsugidda nisa sanbololshe ayaa dowladda ugu baaqay inay wax ka bedasho nidaamka sugidda ammaanka dalka isagoo kula taliyey inay samayso saddex qodob oo kale ah kow in al-shabaab caqiido lagula diriro ayuu yidhi ama lagula dagaalamo labo in dagaalkan lagu wajaho kacdoon shacab iyo dowladba ayuu yidhi saddex in hay-adaha ammaanka loo dhiibooyo dad aqoon u leh ciidamada dalka u dhimanayana xuquuq fiican meel loo saaro taasi oo macnaheeda ula jeedo ciidamada dagaalada ku jira ee askarta in mishaarkooda si wanaagsan loo siiyo oo aan laga hagranin ugu dambayntii taliyihii hore ee nabadsugidda nisa ayaa sheegay in ammaanka dalka aan la sugi karin oo weli inta siyaasaddu sidan u cakirinta islamarkaasina ee dadka talada ugu sarreysa haysa ahaya islamarkaasina meelo kale ku mashquulsan yihiin waxaa qabaa in soomaalida kulligeed shabaab meel ugu soo wada jeesato mana qabuu yidhi in dowladda hadda jirta ay shabaab ka guulaysan karto ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey taliye cabdullaahi sanbololshe islamarkaasina ah nin aan aad u gaban
سوين محوقف تأمان كان حلي جوه الكاس استغناي تكذبها آتي تلية سنبل والشاية إيمن كمعارضة سلما الكاسين الدولة دفعل الكصومالية آتو دليلة هل كان يقدر وين يسوى على سيدة وعلى سيدة ميدية وحينوصو سعوته ورر حساسية سلما الكاسين في الصومالية أو كعضون سياسي تكجره ما دام قراراسيه اللي بدأ وصير إيقف آتو وين كقلين لما مامول سلما الكاسين وررقوا حتناف سيكستوها أهاته وحاو معقول له لبداس وزير خلط كأي قلن إنحي الكلوب القاضو فضلا نلجوك. هذا دي دورتان هذا المقال النبات كيني وايو بابورت هو ويني ديان كذلك قلي جد الحراي مجراي والله ثم والله والله ثم والله.